maanta ka taageeraynaa taageeradii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaanu taageeraynaa sababtoo ah labadii uu kala qaaday doorasho golaha wakiilada iyo doorashadii madaxtooyada labadaa uu kala qaaday baanu ku taageeraynaa aad iyo aad annagu cunqaashii gobolka Murud Jeexa waxaanu ku taageeraynaa madaxweynaha ilaahay khayr ha siiyo waa madaxweynihii waxqabadka waa madaxweynihii horseedka ummadan maanta wax badan oo dalku ka qabtay aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu sidaa iyo si ka sii wanaagsan ilaahay ugu ilhaamiyo hadba waxa wanaagsan uu dalka ka qabanayo ilaahay waanu annaga ku garab taaganahay ilaahay garabkiisa ha galo annagoo cunqaashii Murud Jeexa aad iyo aad mucaaradkana waxaanu leenahay waa ninkii doorasho doorayo talaad miidaan waa kaa doorashay dalka wax ka qabso oo buuqa dalku dalkani buuq uma baahna rabshad uma baahna dhibaato badan buu soo maray madaxweynahana waa madaxweynihii waxqabadka waxqabadkiisa ha lagu garab galo ha lagu taageero wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aaday yuusuf mire ducaale waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa chief aaqil maxamed aw cismaan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله marka hore halka waxaan isugu nimid shir jaraa'i oo ku saabsan in lagaga hadlo danaha dalka iyo dawladda iyo dadkaba marka ugu horeysa waxaanu taageeraynaa go'aanka madaxweynaha ee talada ee go'aanka wanaagsana ee wixii qabsoomayay iyo waxaan qabsoomayn ku kala qaaday baanu ku taageeraynaa boqolkiiba boqol madaxweyne waad mahadsan tahay waana cabli saliima baanu leenahay taama go'aanka madaxweynaha ku dhaafaya xisbiga wadani waxa weeyaan xisbi wadani de waa xisbi wuxuu u taagan yahay inuu madaxweyne noqdo uu ka soo baxo madaxweynuhu wixii sumcadda ka xumaynaya ha iska ilaaliyaa maan leenahay beridii xisbiyadii badnaa ayuu cumar cabdiqaali yidhi adhigaan idiin sii dayn doonaa sumcaddiisa hoos baa ugu dhacday maada adhiga xidhay unbaa la yidhi nimankiina maanta idin shisheeye ha noo yimaado dee markay noo yimaadaana qabqabta umaydan odhanba ee shisheeye u baahnay shisheeye uma baahnin wadani waxaanu leenahay ka bixiya boolo jiis ka bixiya arrintaa iyada taana intaasaan ku dhaafayaa ta kale waxaan leeyahay dalku uma baahna dhibaato waa loo dhintay waa loo soo dhacmay waa loo dhibaatooday uma baahna ninka wax yeelayana iska daa bini'aadmiyo ilaahayba ka yeeli maayo waa dhiil buuxsamayo berigu laga yeela waa beri dambe ha ku wareerin baan leeyahay ninka maanta siyaasadda inuu dhulka dadka iyo dalka wax yeelo doonaya ha ku wareerina baan leeyahay xamadna la yaabi maayadoo dee nin haddaad ishaysaan isagu wuxuu doonuu ku hadlaa iyaga waxaan leeyahay dee wuxuu yidhi laba nin oo ogaadana waxa la yidhi halkan ceelkan ooyood la yidhaa baa geela ugu wanaagsan waxa yidhaa bare oo geela iyaga ka cabbi iyo kaanaga ka cabbi halkan ba ka soo qaad guuri ooyooda ku soo horaadu halkiiba isku dideen haddaa dee waxa naga qaadaysaan Soomaalilan horena uguma idintaan la dhigan iminkana waanu idin difaacaynaa dee ooyood ba ka soo qaado kaalaya haddii kale hadalka iska daaya idin xamadna intaasaan leeyahay والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عباس يا ادم يا عاقل شيف عاقل محمد ابو عثمان امك واحد ابو يدي شيف عاقل محمد عباس horta waxaan salaamayaa inta
halkana waxaan maanta isugu nimid inaan taageero kala qaadistii madaxweynuhu uu kala saaray labada doorasho tii golaha wakiilada iyo tii tii kale maxay madaxtooyada waad ku maadsantahay madaxweyne annaguna waanu kugu taageersanahay aad iyo aad baanu kugu taageersanahay haddii aanu nahay madax dhaqameedadii gobolkeenu horjeex waxaan saleeyahay balaa tidi madaxweynaha ka noqo hadalka aad tidi madaxweyne kama noqdo hadalka uu yidhi annagaana ku taageersan waxaanu leenahay boladii tidi madaxweyne ka noqo hadalka aad tidi boolojeysa ka bixiyaan waxaanu leenahay madaxweynaha boolojeys si cidii tidi waxa kaloon ku yar darayaa in yar baan ku daraya waxaa la yidhi boladan o n u-du waxay tidhi waa isku midun xaq waa isku mid oo wax war waxaanu leenahay o n u aan jirin bay somalilan jirtay o n u-da oon jirin yay somalilan dowlad ahayd oo ay calan lahayd oo ay ciidan lahayd oo ay qarin jirahayd oo xuduud lahayd waxaanu leenahay idinku waxaa tihiin ninkii yidhi caqliga iga guuro geli kooro afarta galinoo isoo gala afrikaana saasaa tihiin waxaan leeyahay ka noqon ta kale waxaan ku darayaa in yaroo kale walaalaheennan koonfur aynu xad ka leenahay waxaanu weligeen magalahay laba dowladood oo